ninka ay madaxa ugu jirto marada madow aad ayaa looga doondoonayay Pakistan. Waxaa lagu eedeeyay inuu geystay kufsi argagax geliyay dalka oo dhan, su'aalo badanna geliyay hanaanka cadaaladda. Haweeney 30 jir ah oo gaarigeeda wadatay iyadii 2 caruur oo ay dhashay ayaa halkan waxaa uga dhammaaday shidaalka 8 maalin ka hor. Waxaa u yimid 2 nin oo lagu eedeeyay inay daaqada gaariga jabiyeen, welina halkan waxaa ka muuqda oo yaala qaruuradihii. Kadibna haweeneydii iyo caruurteedii ayay gaariga ka saareen waxayna geysteen Kentan. Ilmaheeda hortooda ayayna ku kufsadeen. Warkaas ayaa baraha bulshada qabsaday. Warbaahin maxalli ah ayaa ka warantay. Taliyaha cusub ee booliska Lahore ayaa sheegay inay qalad ahayd in hooyadaas ay socotay xilli dambe. Dalka oo dhan, dumarka waxay ku banaanbaxeen wadooyinka iyagoo caraysan. Ma ku eedayn karnadi banaha sababta loo kufsaday. Mas-uuliyadda waxaa leh qofka kufsiga geystay. Shacabka waxay dalbanayaan in la daldalo 2 nin ee kufsiga geystay. Ra'iisul wasaaraha wuxuu soo jeedinayaa in dilkooda kemika loo isticmaalo, balse arrintaas waa lagu kala qaybsan yahay. Waxaan ognahay kufsi wadareedka, ka ganacsiga daroogada, dilalka, iyo xataa oo ay jiraan kufsiyo loo geysanaya caruurta in ciqaabtoodu ay dil tahay Pakistan. 10 kufsi ayaa ka dhaca Punjaab maalin walba. Sida booliisku ay sheegeen, tirada saxda ah inay taasi ka badan tahay ayaa la aaminsan yahay, maadaama gobolkaasi ay degan yihiin dad ka badan 110 milyan oo qof. Waxaa adag in la helo cadaalad. Sida haweeneydan la kufsaday gabadheeda 6 bilood ka hor, booliiskuna waxay ka dalbanayaan inay ka laabato kiiska. Booliska ayaana soo wacay aniga iyo gabadheyda. Waxay naga codsadeen inaan ninka kufsada gabadheyda aan cafino. Waxay igu yiraahdeen kiiskaaga waa daciif. Waxaan cadaalad u rabaa gabadheyda. Halkan qof walba wuxuu ogyahay in sidaasi oo kale la dhihi doono haddii ay booliisku aadaan markaa la kufsada kadib. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in marka horeba baraha bulshada lasoo dhigo oo ah wadada keliya ee lagu maqli karo.